assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad riyootay runtu waa maxay? Waa mowduucu hore aad iyo aad uga hadlay sheekha caanka ah doctor siciid maxamed faarax jire, ilaahay cimri dherer iyo caafimaad ha siiye. Sheekhu waxa uu muddo dheer ka hadlayey riyooyinka iyo fasiraadda la xidhiidha, isagoo mawaadiic badan oo riyo ah ka baahin jiray telefishinada Soomaalida. Doctor sheekh siciid maxamed faarax jire waxa uu buuggiisa caanka ah ee waad riyootay runtu waa maxay uu kaga hadlay mawaadiic dhowr ah oo ku saabsan riyada iyo fasiraadooda. Waxaan hore halkan idinkula wadaagay hal xalqad oo ku saabsan riyada, gaar ahaan riyada la xidhiidha maska. Waxaan ku sii socon doonaa dhowr qaybood oon ka soo qaato diiwaankaasi ku saabsan waad riyootay runtu waa maxay. Riyada xayawaanada, sheekh siciid wuxuu yidhi xayawaanadu waa qaybo badan oo kala gedisan una kala baxa. Mid riyadiisu mar walba khayr tahay, sida fardaha, baqlaha, dameeraha iyo adhiga. Laba, mid mar walba riyadiisu ay shar tahay, sida masacagalida iyo wixii lamida. Midda saddexaad, riyada xayawaanadu waa mid leh khayr iyo sharba, sida shimbiraha iyo guraangurta qaybo ka mid ah. Iyo afar, mid kale waa mid aan shar iyo khayr toona lahayn, sida duqsiga iyo quraanjada. Sharax kooban oo xayawaanada ah. Tusaale ahaan, riyada la xidhiidha bakaylaha waxaa lagu fasiraa qof nacas ah haddii uu qofku ku riyoodo bakayle. Sidoo kale waxaa lagu micneeyaa xoolaha badan ama hooyada ubadka badan dhalaysa, iyo sidoo kale ugaadha iyo xajka. Sidoo kale, riyada lagu riyoodo bakaylaha waxaa lagu fasiraa xaaska ama xoolo hal milyan ah, sida mahmaah carbeed sheegayso. Mahmaahdaasi oo tidhaahda hebel wuxuu haystaa hal bakayle, oo u dhiganta wuxuu haystaa lacag dhan hal milyan. Riyada la xidhiidha libaaxa waxaa lagu fasiraa cadow dulmi badan. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa jahliga iyo kibirka. Waxaa kale oo lagu fasiraa oo mufasiriintu riyada libaaxa ku fasiri jireen geerida, xayawaanka loo yaqaano xurbadeeda ama shimbirta badda. Waxaa lagu fasiraa dumarka quruxda badan. Haddii qof ku riyoodo isaga oo raacaya xurbadeeda ama shimbirta badda, waxa uu la saaxiibayaa dad sharaf badan leh. Haddii qofku ku riyoodo baqal, baqal saaxiibayaal waxa weeye xayawaanka ay iska dhalaan faraska iyo dameerku, oo ah nooca u dhexeeya fardaha iyo dameeraha, oo ah baqlaha. Baqal haddii qofku ku riyoodo waxaa lagu fasiraa safarka, sidii qofku oo safar u baxaya. Haddii ruux uu ku riyoodo isaga oo saaran baqal, waxaa lagu micneynayaa cimri dherer. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa in uu guursanayo gabadh madhalays ah oo aan ilmo dhalaynin ama aan wax caruura yeelanaynin. Intaa haddii uu kaga soo gudbay baqlaha iyo riyadooda, waxa uu gudbayaa lo'da. Lo'da buu yidhi waxaa lagu fasiraa haddii uu qofku ku riyoodo siday u kala duwan tahay. Haddii uu qofku ku riyoodo lo'da oo jirkeedu cayilan yahay ama buuran tahay, waxaa lagu fasiraa sannado badan iyo baraadhe. Sidoo kale haddii lo'du ay tahay caato, waxaa lagu micneeyaa sannado abaaraysan. Haddii qofku ku riyoodo isaga oo cunaya hilib lo'aad, waxaa lagu micneeyaa in uu helayo xoolo, maal iyo awood. Haddii qofku ku riyoodo isaga oo caano lo'aad cabaya oo xanuunsanaya, waxaa lagu micneeyaa in ay tahay isaga oo caafimaad helay. Sidoo kale waxay culimada riyooyinka fasiraa ku tilmaamaan haddii uu qofku ku riyoodo lo' isaga oo la kulmay culimo iyo dad wanaagsan oo saalixiin ah. Intaas marka uu kasoo gudbay, waxa uu gudbayaa cayayaanka kaneecada. Waxaa lagu micneeyaa haddii uu qofku ku riyoodo kaneeco in ay tahay cadow xaasid ah oo dadka hanta, iskuna daya in uu dadka sumcadooda waxyeeleeyo. Aanu gudubno aboorka. Waxaa lagu fasiraa buuri xanta iyo isku dirida. Haddii qofku ku riyoodo aboorka, waxay taas micnaheedu tahay xanta iyo isku dirida. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa daciifnimada iyo furiinimada. Qofku haddii uu ku riyoodo arsaaqdiisa oo dhex taal aboorka, waxaa lagu micneeyaa geeri iyo xanuun. Innaga oo ku sii socona xayawaanadii uu riyooyinka lagu riyoodo uu tafsiir kaga bixinayey doctor sheekh siciid maxamed faarax jire, waxa uu u gudbayaa imakana yaxaaska. Yaxaaska buri sheekhu waxaa lagu turjumaa riyadiisa cadow dhibaato badan. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa shaydaanka. Orgiga waxaa lagu fasiraa xayawaanka orgiga, ninka guurka badan. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa ruuxa xalaasha xaaraantinimeeya, xaaraantana xalaashada. Taas waxaa daliil looga soo qaadan karaa buri sheekhu xadiiskii nabiyulaahi maxamed nabadgelyo xariisi korkiisa ha ahaatee, ee ahaa ninka isku xalaaleeya laba lamaanay oo isqabay saddexdiina isku furay. Dacwada waxaa lagu micneeyaa haddii uu qofku ku riyoodo dacwada in ay tahay cadow beenaale ah oo khiyaamo iyo mu'aamarad badan. Intaan kaga gudubno, bal haddaynu eegno dibiga. Intaas markii uu kaga soo gudbay fasiraadii ku aadanayd riyada iyo qofka oo ku riyoodo dacwada, waxa uu gudbayaa dibiga. Dibiga waxau yidhi waxaa lagu fasiraa nin kibriy oo dhibaato badan. Sidoo kale waxaa lagu micneeyaa badbaadada. Mar kale waxaa lagu fasiraa madaxnimo iyo ganacsi hana qaada. Haddii qofku ku riyoodo dibi lagdaya isaga,
halka fidma iyo halaag baa lagu fasiraya. Hadii ruux kale ku riyoodo isagu u dibiye badan haysta, waxa riyadiisa lagu fasiraya in ay tahay mid xil sare qaban doona. Hadii isaga oo saaran dibina uu ku riyoodo, waxa lagu fasiraa barwaaqo iyo baraare. Intaas markii uu ka soo gudbay, waxa uu gudbayaa riyada ku aadan Maskat. Waxa uu yidhi, waxa lagu fasiraa adigu fog oo aan qaraabo ahayn. Sidoo kale waxa lagu fasiraa isha. Hadii qof uu ku riyoodo masqaniinay, marka uu soo toosana calaamada jirkiisa ku arko sida qaniinyo oo kale, madmadow iyo finan waaweyn, waxaa lagu fasiraa in ay tahay sixir. Sidoo kale haddii ruux ku riyoodo isaga oo hantiyey mas, waxaa lagu fasirayaa in ay tahay xaq uu ku taagan yahay. Markii uu sheekhu ka gudbay riyada maska iyo fasiraadeeda, waxa uu gudbayaa riyada awrka ama ratiga. Waxaa lagu fasiraa buu yidhi murugo. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa xajka, sidii qof xajka u socdo uu tegaya. Haddii uu qof ku riyoodo awrka, gaar ahaan isaga oo saaran awr ama ku wareegaalaysanaya, waxaa lagu fasiraa in ay tahay murugo iyo xanuun ama dagaal uu qof la gelayo. Sidoo kale haddii ruux uu ku riyoodo isaga oo awr gowracaya, waxaa lagu micneeyaa raaxo iyo barwaaqo uu helayo. Haddii uu ka dhaco isaga oo saaran awrka, waxaa lagu fasiraa riyadaasi in ay tahay saboolnimo iyo caydh. Intaas markii uu ka soo gudbay, waxa uu gudbay cayayaanka ayaxa. Waxaanu yidhi, waxaa lagu fasiraa riyada ayaxa in ay tahay fitno iyo cadaab. Waxaa kale oo lagu fasiraa xoolaha. Intaas markii uu ka soo gudbay, haddana waxa uu eegayaa dhinaca kale, abeesada. Haddii qofku ku riyoodo abeeso, riyadeeda waxaa lagu fasiraa in ay tahay cadow xoolo leh. Ruux haddii uu gurigiisa soo gashadana, waxaa la yidhaahdaa cadow buu soo xiraystay. Haddii ruux uu dilo abeesada, waxaa la yidhaahdaa waa cadow uu ka guulaystay. Haddii ruux uu ku riyoodo iyada oo qaniintay abeesadu, waxaa lagu fasiraa in ay tahay masiibo qofkaasi ku soo socota. Sidoo kale haddii ruux uu ku riyoodo abeese madow, waxaa lagu fasiraa sixir iyo il. Mar kale haddii ruux uu ku riyoodo isaga oo abeese ku dilay sariirtiisa, waxaa lagu fasiraa in ay tahay xaaskiisa oo geeriyoonaysa. Haddii uu ku riyoodo qofku abeese dhimatay, waxaa lagu fasiraa in ay tahay cadowgiisa oo halaagmay. Sidoo kale haddii ruux uu ku riyoodo abeesooyin gurigiisa gelaya oo ka soo baxaya, waxaa lagu fasiraa in ay tahay qaraabadiisa oo cadow ku ah isaga. Intaas markii uu abeesada kaga gudbay, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire waxa uu u gudbay dameerka. Waxaanu yidhi, haddii ruux dameer saaran yahay, waxaa lagu fasiraa in ay tahay badbaado. Mar kale waxaa lagu fasiraa safarka. Sidoo kale waxaa lagu micneeyaa qofka aqoonta leh ee aan aqoontiisa ficil ku dareynin ama ficil u bedelaynin aqoontii uu lahaa. Mar kale dameerka waxaa lagu fasiraa samir badnaan, dadaal, dulqaad aad u badan, iyo ad adayg xaddhaaf ah. Xamaamka ama shimbirta loo yaqaano xamaamka, waxaa lagu fasiraa riyadeeda qof dumar ah oo la wada jecel yahay. Haddii uu qofku ku riyoodo gurigiisa oo xamaam joogo, waxaa lagu micneeyaa riyada noocaas ah in uu yahay mid guursanaya gabadh qurux badan. Sidoo kale waxaa lagu fasirayaa bushaaro qofkii culays saarnaa loogu bushaaraynayo culayskii oo ka fududaanaya fardaha. Riyada farduhu waa riyo wanaagsan oo qurux iyo dhaldhalaa leh. Gabadha uurka leh haddii ay ku riyooto riyadeeda oo ay ku aragto faras ama fardo, waxaa lagu fasirayaa in ay dhali doonto ilmo magac yeelan doona. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa arsaaqad ballaadhan iyo guul cadowga lagaga guuleysanayo. Haddii qofku ku riyoodo isaga oo saaran faras, waxaa riyadiisa lagu fasirayaa inuu noqon doono nin heli doono xoolo, magac iyo uuri wanaagsan. Haddii qofku ku riyoodo doofaarka ama khasiirka, waxaa lagu fasiraa in uu yahay cadow xoog weyn oo khiyaamo badan. Haddii qofku ku riyoodo xayawaanka ama cayayaanka yar ee loo yaqaan xarwalweelka, waxaa lagu micneeyaa in uu yahay cadow ur qadhmuun ama uskag ah. Waxaana lagu fasiraa shaydaanka.